hadda ma isweydiinaysaa sideen u xushaa musharaxii saxda ahaa ee igu mateli lahaa golaha deegaanka isla markaasina degmadayda ka dhigi lahaa mid horumarsan oo bixinaysa dhammaan adeegyadii aan uga baahnaa oo dhan xeerka doorashooyinka qaranka ee xeer lambar kobiyo adayaa si cad u qeexaya shuruudaha looga baahan yahay inuu buuxiyo musharax kasta oo u taagan golaha deegaanka xeerka ayaa u qeexay shuruudaha sidan hoose waa inuu yahay ama tahay muwaadin u dhashay jamhuuriyada somalilan waa inuu si rasmi ah u degan yahay amaba ay u degan tahay degmada iska sharaxayo amaba y iska sharaxayso waa inuu yahay ama tahay muslin ku dhaqmaya diinta islaamka doorashada golayaasha deegaanka waa in aanay da'diisu ka yarayn soddon sanna jir waa inuu ku sifoobay ama ay ku sifowday xilkas iyo dhaqan toosan bulshada dhexdeeda وإن أنا كده إن حكم أو محكمة هرتيت كجع عضاضي شنتي صنع او قدام بيجي مشرحين تدق ماي كدرت شدة إيه وإن ولي هاي أما بقى لا أقوى وحبر الشه أو جارسيسن درت شدة وات إيه هرتش أو لا قنصي هاي يوايا أرجن أو دن وجيران شن صنع أو عديم هو ضوطة مشرحين تدق ماي كدرت شدة بي إيه سي وإن هاي أما لا ذا هاي أقوى تكسسره يوايا أرجن أو أه صدح waa inuu cashuur bixiyo ka yahay amaba ay ka tahay degmada uu ka sharaxan yahay amaba ay ka sharaxan tahay shantii sano ee u dambeeyey waa inuu hanti mood nool ama midkood ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay waa inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay musharax kasta oo isku taagaya doorasho golo deegaan waa inuu yahay codbixiyo ka diiwaan gashan degmada uu ka tartamayo shuruudahani waa kuwa ay si adag u eegi doonaan hubina doonaan dhammaan laamaha ay khusayso oo dhammi fariimahan waxaa idinsoo gaadhsiinayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka